run ahaantii Brian waxaa jirtay xan isla daba ordayay in ay isfureen shaadii Sharaf iyo Cabdifitaax. Run ahaantii waxaan rabaa xantii inay idinka daba geeyo. Macnaha arrintaasi baraha bulshada way haysatay, waan arkay dad leh tan gafuurka weyn leh, tan noocana, tan dhaadhaamada ninkii wuu furay dee adadadadada ududududududu adadka flagaadada laga daayay nin baa ku jecel haday gafuur yartay haday gafuur weytay haday daasatay had nin dookhu waa cajiib qof iyo calafkii hafso hafso maxaa khaldan maanta hafso hee hafso maxaa khaldan maanta xabayga ma khaldan ee yalla iswaal yaa dhoola cadde hadda baa lagu leeyahay muqsa qoso lagu riday waa dhoola cadde wariya hadda assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan wanaagsan idilahaa tiimba aad baan idii salaamayaa asxaabta qaaliga iyo bulshadii iyo dadkii laga baray laakiin hala barac wiil bilowdi le soo dhawaada laba muqaab ayaan wada muqaalka kubad wax weeye shade sharaf iyo sababta loo yiri way kala tagay reer TikTok ama dadka Soomaaliyeed waxay isku diraan labaan isheen waxay isku daraan labaan isqabin waxay kala diraan laba isqaba bal waxaan tusaalahaan idigu soo qaadan doonaa laba muqaal oo kala duwan muqaal kalena waa inaad taraado Hafsa ama Queen Hafsa la yado iyo nin kale oo bartan isaguna waxa ku yiri gabay aan garan waayay iyo suugaan aan garan waayay iyo Buraanbur wax hoogeeyay baa ayuu kala garan waayay u tirinaya iyo sababtu ugu tirinayo iyo waxa ay tahay balse kasto ay haataba waa caadi waa la is amaana haweenkeena Soomaaliyeedna in la amaano oo la sharfo aad bay u mideen inta ay in ka badan baanba waan oran doonaa marka kowaad waxaan doonayaa inaad la dhageysataan muqaalka oo bilaabaya kan ilaaga ya ku bilaaba mid kale waxaan u ilaaway subscribe like share comment inta hadde inaga dhisa like ta ku dhinta eeg like ta ku dhinta toro ma lay maqlay like ku culmaayay way haye hafso Hafsa. Ma akhil damaanta. Waxba halan. Muruga ka muqata. Waxba mugdiina. Hafsa. Hafsa. Ma akhil damaanta. Habayga ma qaldan ee aadi baana. Ya. Ha akhil dam. Wey, ku soo. Fahmi. Haddu fahmi. Shaka fahm brooch ma maqashay. Hebel Hindi ku badsaday ama fahm brooch ku badsaday. خامها هي فتا دخدي وحيا ما مالك ها هدا فهمي هدا انكرتي دغيسو كوسو دغيسو هدا ددك قودخو تahay u dhigida dabiib u tahay hada dacar u tahay dariyo lubigaad u tahay hadii dadka qaar ku noqo Hafsa aniga ku jecel way daadiba Hafsa aniga ku jecel Allah been weyna abla beenta laga dayoy beentu waa ina xaraanta tan loogi kuso kuso degani qaniibaad ka tahay dulqaad aan baad ku tahay digriga xubiga taho dahriga noor baad u tahay dahriga noor baad u tahay digriga maxay ga tahay ka abtow ma habla qalbiga iyo qulubta loo dhowro macnaha dadka committee waxay ku soo qoriyaan ma sha Allah alxamdulillah Allah isku soo baxaysaa isku shidatiin ki horana oo isku shiday ki kale ku xigeen oo isku shiday biyaani Soomaalidu runtii isku sheegeen war runtii isku sheeg wax tiradaan inaad ergo aan yeelo meel ku dhig garanaysa hadaba dahriga noor bay u tahay dahriga noorow adoo ka hooleeyay oo ka tagay yaanan ku arkin waxaan duraysan idoo faataa dhaq iyo faani afka oo ka noqotay yaanan arkin sheegaynaa damanaa buuniga jira yaa waxaan wanu sheegaynaa halka ka damantay balaay ku socono adduunka dadka ugu qiimaha badan baad ku jirtaa adduunka dadka ugu qiimaha badan baad ku jirtaa laakiin adigu inaad qiimo ridaan ka baqayaa taanu ugu qiimo ridin inuu ku daraabay waa iska gaftanaya ku saaxo ee weliga xasuusno farxadaaduna waarto dhulcadaada thank you yalla iswaal yaa dhulcadaada hadaba lagu leeyahay muqsaaqo soo lagu riday waa dhulcadaada wariya hadda oo qosol fool xuma wanaada kan maxaa isagu ku saaxo hadaba waxaan doonayaa da TikTok waa iska waali waali bay noqotay mariya baa la iska daadsaday hay'ad iyo xishoodku laga tigay ana wax la isku sheegay waa qasab si dheer iyo si gaabanba in fariya lagna la isla dhacaan oo yaro muhiim in la isku soo boodina in la iska ilaaliyo rabada baa soo dhawaa muhiim balashaad iyo sharaf ayaan u daray la dhageystay
وأدي سلامي صبح ونعكسن أصحاب تقالي إيه رونانتي بريان وحجرتي حن لسلد بأرداي إن أي إسفرين شادي شرفي عبد الفتاح رون أهانتي وحن روحان تستنى إذي كده بقيت لا سيبراها بشدو يا إيساتي وانا كده الله تنقفور كوين لي تنو عنا تنع داما دا نيكي وفر أي دي أدا دا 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 ودو دو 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 عدد قفلق عدد هلقة دا ينبا كوش على دي كفور يرطي يدي كفور ويتي يدي دا سطة يهد نم دو خوا عجيب قف يعرف كوي داد با استعال مقراتي أدون كده أنا قفت أنا كنت شعري دتبان بنائك قادنا ينين مقراتي أنا دتبان بنائك قادنا ينين دتك قارن أنا مقرات قف اللي هو دو خيسة مقراتي ساعة بركها ما هم بلا حس واحد على تدي أديك خاجة لكن بنائك ما قادنا سيده بس أول سعودية على ده سومالو نيو فضول موجود فروره ومحب البركو جي فضول تعرف فضول أنا كده فضول شوي كسع طلوا هون ميا بين ميا سيكو أبان كرتها أوكي كل أنت حن كم سوقت بكر وأكتي ما هو إن شاء الله يوتيوب كيغا سوق جلين دونا سن أي واحد عين لعلا خون إني يهين إني بين محل يوتيوب كيغا سوق جلين سن أي واحد كستاو دعين أريتو لأنه ما تقدر بيجيني ترى مرحبا ما بين بقى نعم هاي كلات هذيك أريتن مرحبا مسوا بين هاي كلات قفل بفكرة دي سو فانت مركز سود وهذا وادين شعلة بالله وتيم حن كانها سوتاي وايدين اوغي فرطة يا صباح انا ونك سويدي سلامو انا ونك سويدي سلامو ان صباح لميدا او انا ونكسن دادك جعالك جوب دادك جعالك نوع عاس اه اساس كوفر احسن ما شاء الله قا اه ادقن ايلاهي اولاد دي اوغدك كو ارساقي اي لي ويكرتي صومالدو هدي أركان ما تيمك عبد الفتاح يو دروت ذكاء الله نشاد يشرف تذكر الله هذا ما حصل شيء قبل استبقى حان قلوا قلوا لبض قفيس قبل هدي استبقى حان أحلى أورنا يا إنا لله لبض إني ما بكر الحرام بمية مية نسكو كرسونة ميرك استور رعوي كل جنتي أدا دا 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 والعايا هدي أي كلا حرام أو يركلا ترتيب صدقنا عمر بمية مية لو أركنا لا إله إلا الله ويكره هذه دي ويكره تجين دي وإني دي قرر ليس فتش ذا بدن ليس قرر ليس بركا حوي إيه إن ما تروح ندور على المانيا شو إن هنكلا تجينا هنكلا فوجانينا سعرها عينو يانو بدنين سومالي ده مر بدننا وجبود السيدة الشادية يعد في تحيره مركا قارح بيصوت الضوبان والله يسكو أركاين بدن مركا قارنا يوتيوب أحبه مصدر دوبانه مقالو دوس يسكح ماشانو فيلمان تودس يسكح دوبانه أنت شنونا ذكر يدك كلو دوبان بابا كبدن بقى سكستوي هاتبا وأحبه يدكين لبوقف كستوي شعل وبره بشدة لجوي معنى هذا معها إن يستقالين ينشتري لبوقف أو كستوي بره بشدة تاعن ودكده يسكح بوديوس سهرانو يسيرين يا تدارك ترى يا في شيء إلا أحمق رنا يسا معنى هذا معها إن يد إن يشتريين معها ما قرته مركا waxaaba qaar oo halis weeye ee guri islaam oo dhismaa dunka ugu qaalisan guri islaam oo dumana wax ka xun ee ma jirto mid garanaysa ma jirtaa ma yadaa wax ka xun jirto marka waxa weeye dad islaameed oo walaaladeena oo jilayaasheeniya oo fanaaniinteeniya oo umadeeniya oo irinkeeniya oo inateeniya jiritaankooda iyo dhisidooda inaad ka shaqeyso oo ku boogaadiso oo shar gudban sheeydaan ciyaaban shabqa aad qarigta mooyee laakiin ilaama qurux badnaaniga hadalada noo casal ku tiraadaan aad baa idii jeclahay arintaas aniga xaqeega waxaan u arkay tahay arin beena waanay beeni doontaa shaadiya kulan waxaan filaya in yadoodigeedba ka soo muuqan doonaan hadii ay ugu badato hadii kalena xalaga yaab inay kala maqan yihiin safar ku maqan tahay ay kala gal ka soo muuqato laakiin markasta arintaasii waa arin aan qaadacay oo aan jirin oo waxba kama jiraan ah dhamaatin baan leeyahay